ogtiyna maanta waxaynu ku eegi doonaa wararyaankii hore ee reer barasil beeley oo itta ah kadibba yidhi ronaldo waan kaga hambalyeynayaa goolkii uu dheliyay iyo weliba rikoodhkii uu gaadhay beley ayaa ugu hambaliyeeyey christiano ronaldo inuu jebiyey rikoodhkiisii gooldhalinta kadib saddexleedii uu xalay u dhaliyay kooxda yuventuza ruyaalka zaarecaada yuventuza ayaa saddex yaal ku garaacday kooxda kaagliyari iyadoo weeryahanka uu saddex gool ku dhaliyay laba iya labaatan daqiiqo gudaheed beley ayaa horey u sheegtay inuu dheliyay inka badana kun goola laakiin fariinta hambalyada ayaa ka dhigan in uu uh haatan aqbalay in ronaldo jabiyey rikoorhkiisa goolasha rasmiga ah ee uu diiwaangashan soddon iyo lix jirkan ayaa dheliyey goolashiisii toddoba boqol iyo toddobaatanaad ee waayihiisa ciyaareed isagoo saddex gool ka sare maray halyegeer baraziil bele ayaa baraha bulshada soo mariyay friin hambalyo xidiga shanta jeera ku guulaystay balanadi or wuxuu instagramka ku soo qoray ronaldo christiano nolosha waa dagaal shaqsi ah qof walba safarkiisa gooniga ah ayuu soo maraa allah maxaad safar qurux badan maraysaa wax badan ayaan ku jeclahay waxaan jeclahay inaan daawado ciyaartaada taasi cidna ka maqarsona hambalyo inaad jabisair kodhkaygii goldhalinta ee tartamada rasmiga ah qomamada keliyaa aan qabaayaa ah inaan maanta laabta ku gelin karin laakiin waxaan kaaga tegayaa sawirka oo aan kugu sharfaya anigoo ku hayaa muxiibo weyn waxaan calaamad u tahay saaxiibtinimada ina dhextaala sannada badana ronaldo cristiano ayaa noqday xidig kulank walba u dheelaa haddii uu gooldhaliyo mid ka mida rikooro dhigis ama jibin intaba loogu tasho iyadoo xidigan maalmihii dambe xagga goldhalinta uu ka ahaa mid aad ugu liita balse kulankii xalay wajaheena kooxdiisa yove ee kooxda akaglery ayaa uu saddex ley dhaliyay taasi oo uu dib u xusuusiyey indhaha caalamka inuu weli yahay xidiga u cabboon gooldhalinta haase oo loogu magac dhigay ronaldo anistopiboll